howlgal qorsheysan kanadhana al-shabaab oo ciidamada xooga dalka soomaaliyeed gaar ahaan kumaandoska danaba ururka shanaad guutada lixiyo tobanaada ay ka sameeyeen deegaano katirsan gobolka jubada hoose ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen sida ay sheegeen horjoogihii al-shabaab u qaabilsanaa dhanka miinooyinka abufaaruuqa howlgalkana ayaa waxa ay si gaara uga sameeyeen ciidamada deegaanada kale ah yaekh bishaar buulo xaaji ganjaroon iyo warta bilow oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka jubbad sintii uu howlgalkani socda ciidanka ayaa waxaay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen horjoogihii al-shabaab u qaabilsanaa dhanka miinooyinka kaasi oo ay ku sheegeen in lagu magacaabo xasan cabdulaahi abshir magaciisa afgarashadana uu yahay abufaaruuqa sidoo kaletana waxaay sheegeen in howlgalkani ay ku dileen laba ruux oo ka tirsanaa al-shabaab waxaayna ciidanka soo saareen miinooyina ay dhulka ku aaseen al-shabaab sida uu u xaqiijiyay codka ciidamada qalabka sida taliyaha ururka shanaadau يا تبنا يكون عنده سكت دنبة عرب ديك أحمدا intii uu howlgalkani socday sidoo kale ciidamada ayaa waxaay dhanka kala sameeyeen shacabka degaanadaasi ku dhaqan inay u sameeyeen biyo dhaamintaasi oo inta badan biyo la-aan halkaasi ka jirtay waxaana taliyaha uu sheegay in uu sii socon doono howlgalka ka dhanka al-shabaab waxaana ay yimid howlgalkaasi ayaa lagu yiri kagadaal markii ay ka war heleen dadka degaanadaasi ku dhaqan in al-shabaab ay ku hayaan dhibaatooyin fara badan gobolka jubada hoose ayaa waxa uu kamid yahay inta badan gobolada ay alshabab kaga sugan yihiin deegaano iyo tuulooyin kamid a iyagoona halkaasi inta badan ka geysta weeraro isugu jira kuwo toosa iyo qaraxyo ay la beegsadaana ciidamada xooga dalka soomaaliyeed kuwa jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamul goboleedka jubbaland iyo dowlada federaalk soomaaliya maryan cali nur maariza c b a t v muqdisho